بقولال دديو اه ايا اسوي مد فقارها دبت بحيا دا دلدير كداسون كواسي او سوين او تاقير ايا ان صوماليا اي كدع دو دارشو قفي عود ايا ان مغيرات مقدشو اي هشو ان مقام كيدا دات كان او ادو فربادن ايا وحاي ككلي يمادين لباتن كدقمو قبل كابنادير iyaga oo wata calamo isugu jira calanka Soomaaliya calanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale calamada digmooyinka gobolka Banaadir dadkan ayaa shucuurtooda waxa si weyn looga dareemaya sida ay u doonayaan in codkooda ay ku ciilbaxaan marka la gaaro xilliga doorashada waxa dadkan ay sheegayaan in ay taageersan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod iyaga oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in dawladdiisaba aan ku garab taagan إن دلك أي كذا عدو دارا شقف يعاد إسلام مركانا سفف دا دير أي أوغلان إن أي دورتان دتك مركاسي هو جميل لها سو كلا دتك هو حي أدو تاجريان إن مجال ذا مقدسه أو الله هين وح مقامه إن أي هشو مقام كذا إسلام مركانا أي حملة كوي على تو إن أقل كسر برلمان كفدرال كصوماليا إسلام مركانا إن أي سفف أوغلان إيانا إن أي دورتان دتك مركاسي هو جميل يا إن مجال ذا مقدسه أما مامل كقبل كبرادير إيو مامل ذا دكبوين كي sidoo kale aan golayaasha deegaanka qaar ka mid ah dadkan oo goor dhow la hadlay warbaahinta ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay aad u taageersan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo isla markaana dawladda ay ku garab taagan yihiin bismillaahir rahmaanir raxiim magacaygu waa dibad barre oo wakiilka dadka baahiyaha gaarka ah ee degmada Kaaraan maanta halkan waxaa ku idin 20 degmo wakiiladooda ayaa halkan ku idin waxaan u soo banaabaxnay jawiga inaan maarka codkeena aan ku biirno وحاربنا دور شقف يا عود حاربنا وحان كنت أجر سنة مدعوينا حسن حان كنت أجر سنة هاي إنا أجر شيء وقتنا دور شقف يا عود وحان هل كان كلام باب وقترينا ولكن أحمد مدوب إنا مارت أو ويس كم هذا الفقصان نغلا أو وقتنا كنا أو سبيلة هي كلام قف يا هذا كل بليش أو سجلين ayaan ka codsanayna soomaaliya waa soomaaliya ayada wax isku ah ayada midah midnimadeeda wax ku tahay doorasho qof iyo codare annaga maadaama dadka baahiyaha gaarka ahna annaga naftigeena madaxweynenimada u tartamaynayna dadka qof iyo codayna wixii warar ee ku saabsan dowlad baxan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tabanideedan kale hadii allah wadale uraali ka noqdo zakariya axmed muuse tv ga shabeelle fagaaraha dibad baxa daljirka daasoon muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.